runtii dagaalka beelaha oo ay beeluhu ay dagaalamaan, annagu waxaan u aragnaa beelaha wax dhibaato ah u dhex yaal ma jiraan. Beelaha dhibaatada dhex taal waa dhibaato lagu carqaladaynayo dagaalka shabaabka aan kula jiro. Mar alla markaan abaabul samayno oo aan dagaal qaadno oo aan guulo ka gaarno, gadaal baa laga soo wareeganaya, dad baa ka shaqeeya, qabaailkii ayaa waxaan jirin, dhexdooda dagaal ayaa la dhigayaa. Waxaa hadda runtii laba degaan ayaan hadda nabadayn ka wadnaa. Maantadaas hadda aan kula hadlayo odayaal iyo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka deegaanka iyo culamaa uddiin ayaa waxay ku baxeen deegaanka muxuu u dhexeeya Mataban iyo Maxaas oo hadda dagaal ka jiray. Dagaalkaas runtii aad uu noo dhibay. Odayaasha labada dhinacba waa u sheegnay, waa ka warqaban, dareenkeenna waa ognahay. Dagaalkaas ma aha dagaal beeleed, waa dagaal lagu carqaladaynayo jihaadka aan ku jirno oo aan shabaabka uga xoreynayno. Mar kasta oo aan abaabul aan samayno, waa la socotaan wixii ka dhacay Maxaas, waa la socotaan wixii ka dhacay Mukukuri, waa la socotaan deegaanada kale wixii ka dhacay. Mar alla markii guulo laga gaaro shabaabkaba, gadaal baa muxuu ahay yaa laga abaabulaa qabaa'ilka, cillada aan jirin iyo dhiig horoon jirin iyo wax laysku haystay iyo cuqdo hore ayaa lasoo nooleeya. Arrintaas aaday muxuu ahay annaga noogu muuqataa. Odayaashuna hadda waa nala fahamsan yihiin. Maanta odayaashii baxay oo ka baxay deegaanka Maxaas, oo ka baxay deegaanka Beledweyne, oo kasoo baxay deegaanka Mataban guutada 12-aad oo iyadana aan kala dhex dhigayno, runtii deegaanada waa in nabad laga sameeya si shabaabka looga adkaado. Shabaabka sidiisaba laba arrimood unbaa looga adkaan karaa oo laysku biiriyey. In deegaanada shabaabku dhex joogo ama lagu dagaalamayo dadka deegaanka degano ay qayb ka noqdaan dagaalka, arrintaas abaabul xoog lahaan ka wadnaa. Dhaqanka iyo wadaadada iyo culimada iyo bulshada dhinacyadeed oo kale oo fara badan abaabulaan ka wadnaa, iyo abaabul ciidan, labadaasoo iswata ayaa loogu guuleysan karaa shabaabka. Labadaasna waa wadnaa insha allahu tacaala waqtiga ugu dhaqsaha badanna isbeddel xoog leh.